waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah geyiga Soomaalida ay degto. Waa dhacdo kale oo tusaaleynaysa siday u soo badanayaan dhacdooyinka warkutaalada ku reeba dadka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa gabar ay dhashay oo da'deeda lagu qiyaasay 9 jir ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa dhacdadan ay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gabadhu markaas ilmaheed waxay sheegeen inay cadeeyeen wiilkeeda wuxuu cadeeyey inay sariir toosteed ku jirto iyadoo meyd ah gabadha. Falka uu dhacay kol hore ayaa soo shaac baxay maalintii shalay, iyadoo dilka gabadha uu yimid kadib markii la sheegay in hooyada ay qol ku soo xirtay gabadha una geysatay jirdil sababay in ay dhimato. Sida ay sheegayso mid ka mid ah dadka ehel wadaaga ay yihiin hooyada dilka geysatay: maalintii Khamiista ay soo wacday waxay tiri marka waxay dhahday gabadheyda iga leexo, gabadhaada aniga iyada isma arkin aan dhahay, balse haddaan arkay anaa weydiiha waadii imaana. Maalinta Khamiista waaye, galabta Khamiista aan u tegay, markaan u tegay gabadha awdayaan dhahay, waxay dhaheen gabadhii barafaa loo diray cabaara sugay maqribkiiyaan kasoo baxay. Aniga ma sugi kariye, anaa soo wacadaa maqrib soo dukada qada maqrib kunkaan dukada waan wacay, waxaan gabadhii ma imaatay. Haa, waa imaatayo, hal xab barafaan u dirsadayo, laba xab barafayba ii keentay. Saas miya ahaa, hayaba hadday imaato qeyr waayaan eri waayahay. Gabadhu markaas ilmaheed waxay sheegeen inay cadeeyeen wiilkeeda wuxuu cadeeyey inay sariir toosteed ku jirto iyadoo meyd ah gabadha, oo lagu riixay kow markaan tegaahay waa kaa albaabkan gargaraacay waa u xiran yahay kan gargaraacay. Waxay tiri mawliidaa labisanaye sug gabadhii ilaa sariirta lagu sii hoos cabayuu haayaa waayahay. Banaankaan istaagay, hawsheeda markay dhammaysatay albaabkii iga furtay, waan galay. Haddaan galay waa fariistay cabaaran gabadhii sugay, barafay ku maqantay laligu haay. Waaba gabarmeyda maqribka dii la adimo waa iska soo baxay aniga gurigaygan soo aaday. Cishi markuu soo dhawaayaan wacay, waxaan dhahay gabadhii ma imaatay mise waa dhuntay. Gabadhii waa imaatay, hal xab barafa u diray, laba xab barafay ii keentay, khayr waayaan dhahay. Waa iska joogay shala galab, waxay shala subax 4 saac ay soo wacday. Maxaa darnaa erey asma way dhimatay, maxaa ku dhacayaan dhahay. Waxaa ku dhacay shuban iyo matagaa ku dhacay, saakayaa qaaday, xalay ma qaadin aniga waa cabsaday. Maxaa xalan noo soo wici weysaan dhahay, annaga kula qaadi lahayn miyaa madaxa laga jibinayaa oo la dilaaya. Hadda ma dhimatay? Haa, waayahayaan dhahay. Allah u naxariisto. Ee meydka soo qaad ee keen meydka annagoo qaraabadaasaan geedoosa ufadhin waa soo wadaa uleheed. Markii dambe waxay keentay meydka waa lii diiday, yaa ku diidaan dhahaa meydka isbitaalka ii diidan ilaa jirdilkii lagu arkay gabadha si xun ay u dilantahay. Xala markii la dhaqaayo korkeeda waa dindintahay, saas u dhahay waa la dhaq waaye sidaa lagu joogay. Saas markay tiri cabaara la joogay saldhigga hodan ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay gabadhaas ma taqaanaa? Haa, haan dhahay. Gabadhaas waa xirantahay saldhigga hodan, imaad meeshaan tegay. Meesha saldhigga haddaan tegay waxaa la yidhi Madiina loo gudbina naagta, waatan waa xirantahay isbitaalkaana isoo wacay. Dhibaatada haysta gabadhaan CD aan la marsiinayaa waayahay. Isbitaalka Madiina haddana usoo gudubnay oo nala soo gudbay, waa kasoo tagnay xalay 6 saac aan dugnay gabadha meydkii aan dugnay xalay 6 saac aan dugnay meydkii waa 9 jir. Marka gabadha kor iyo hoos waa laga duqayay gabadhaan, wax fayowa ma ahayn. Hooyadan ayaa la sheegay in xilligan ay ku xiran tahay mid ka mid ah saldhigyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku soo badanaya dhacdooyinka noocaani oo kale ah. Dhowaan ayay ahayd markii isla degmada Wadajir ay isku dishay haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka. Mana Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso
كليه وحدو باهانتهاي إن تفلو سارتو بوغن فيسبوك أما هاد سبسكرايب دهضو جنال كينا يوتيوب أدوغو برت الماميت سنية سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات ورباهين تينا أوهل ورار إيا برنامجيو أدوغا كاهد ليه.